واركلمان اي سؤال دولت السوما للان محال قودي دنيا هاي طادك ايقو هدو تشضي محالو دبا صعدا واغلو ماليسين ارق فلاسان ايري اماسين قلي واربو اللويني ما نقا قبطان وامقشاني واغلو يا ايدين دبا جوغا ورايونك اسدلا ايو دادكو دي لدقالو دبابات كوكرا عيه هرطي يا دبا جوغا بو السوما لان قران ميسانين ملعبين المسبحي وستي تمك may qulbadsheen yahay wuxuu yiri dagaalku waa socon haya inta taaka kamid xuduudda Soomaaliya la isku haysto bo hadda waa ogtiina deen arinta Abdul Qaadan mayo war Islaam Bashiirow aduguba waad go'aya tiriyey maxaa Soomaaliland u faragelinaysa bo anaga ma leeynaa ana loo yiri waaliga wallaah Bashiirow bo waa ka saareen madaxweyne Muuse Bihi wuxuu yiri Soomaaliland dalkayga kibir ninkii ku doonta dakhradan ku ciido dibbo ugooma may Soomaaliland war waqlo bilash baad hee walaadahay Soomaaliland waxaan ogaaday inay jilicday haye war ma gooc caday ka baxeen baa waadanimo ku midnimadii ma ogolaadeen war ma hargeysa calankii buluugahay laga taagay war walaweyna wax iskula hara war warkaha naga dhaxgelinine gabadhii aqoonsi raadinta Soomaaliland u qaabirsaneed anna aadan dhaqtar waxay tiri madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii aad baan uga helay talooyinkiisuna qaadashay mudnaayeen wuxuuna nagu la taliyay waa leeshiin doonaa intaan qabowruhu badan hal leeshiyo waxayna tiri waxaan roys aragnay ergayga oo Soomaaliland u xilsaaray Cabdikariin Xuseen Guuleed asaguna nin macquul ah oo Ilaahay bay tiri marka halkaas waxa iga muuqata Soomaaliya maanta inay wada hadal diyaar u tahay madaxdooduna dal la hadli karo inay yihiin war aanu Soomaaliland maanta waxaan la yaabay ciidankii baanbaydu waxay tumayeen maanta madaxweynaheena maanta waa maalin weyn maanta madaxeen banaane aan heshiino aan ishelno ila hadal adigaan ku haweene ila hadal adigaan ku haweene yaartay adna war markaa miyeysan ahayn umad yahay midnimadaada iyo dhowro magacaaga rabbi mahadi nabadaada iyo maanta guusaada war walaweyn riya ku jirtaana waxa la yiri waxaad jeceshahay lama helo naftayda war waa waaqlo adina waliba ku tabtay Hakudaalinchidal indaso machidan qalbika janjere Ariyada samigay Abdullahna waxa uu yiri ho geed hoos loo lagu hirta hal walba meel ka soo hirta geed hoos loo lagu hirta hal walba meel ka soo hirta war Abdullah waa kalamka maqli jira isma hurtaan heshiis ahayn kala hirta ka haybad rool haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraani hagarli wuxuu ku qabo waana lama huraani agarli wuxuu ku qaa war waxaad ka tagtay hantiyay macaan waa midan hooy laga oranay helayo waan kala maanay beembas ku sheegteene haybad waxaad ku leedahay hargeysa weeye war waaqlo madaxweyne Muuse Xuski 18 May ka qaaday war aniga waxa ila tahay inuu la jeedo ni walba halka uu dagan markii uu hagaagsado aan heshiina dabadeed war aniga kulli hal gurigaaga oo gubanaya kaaga ku soo dargar maahan war kala maan waxa ka maqli jiray hadda waxaan lagu heshiin hadhow lagu helima anuu waxaan maqli jiray mudul gubta kama nax war aniga waliba deega jiray mashuurto in salaaytoy bo hadana waxaan maqli jiray wixii tagay tiigsimaad malaha war aniga waxaan maqli jiray waxaadan hurayn habaar lagu ma doorsado warana waxaan maqli jiray waxaad ahurayn oodan hana karin waa habaar daran warana waxaan maqli jiray waxaad naheli karin ina ka harta habo warana waxa kala maqli jiray hadaynaan heshiinayn waa inaynu kala hadna kala hawl yaraysana allah ilaahay baga saadan baan u qaadanay war kala maanay war ma haysiine madaxweynaha Puntland dad boosaaso jooga santuuqa ugu horeeyana aniga geeynaayo yiri cid hor istaagi kartana ma jirto uu yiri war adigaan war hayna wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shiree Abgal asagoo hankool wato soo faraystay maqaayad garow ku taala wuxuuna yiri dari iyo rag oo adeegsanayo halkan waa aniga fadhiya hay imaadeen haday rag yihiin
baawe taasi aa isku halayn mukulal minankeedi joogta miciya arbeeleeda wareer xasan shira abgal waxan goolku ku dagaalamaya arroya in abgal xaa ku dhac waayaabe war abdullah waxan kool ciyaar ma ahane shartana waa lagu riixa qeyrkana waa lagu soo jiida warada nafta walin doonan gordaan ka saalmo leere war han koolka ujeedada ugu soo qaatay xasan shira ma aadna fahmine waa astaan nabadeed war kala maanay darrata wuxuu nacbaashaday tan diidana ninka maanta doonaya damirka miyo ula yahay aqoonta miya ka dadan wasal dawino mada hadalinaysi bo maadan fahmine halku ay la meereyso arya bashiirow anba madaxow la meereyso anba iska deey waxa la yiri waxaad shala diidaneed asaaga lagu madayo walaalada geendoran dariska mangroonga dheega jari war kala maanay war ma haysaane madaxweyne xasan sheekh wuxuu dalka qadar kula hadlay saraakiil tababar ugu dhamaaday laakiin run uu sawayahan sheegin ayuu diirka ka qaaday qadaray qarashkaad bixin jirtaan kaana miyo yiri qadar aad dayaa iyo qaliish qarashka keentaaba qasladaadu yey maran adaa qoon dahaye haye qarash laga mamarme qadaray nasoosi miyo yiri warwarka way iga dhex gashayna madaxweynuhu wuxuu yiri ami samshan iyo toban sano xiriyaha ay ku jiraan kama isa bixin sagaal bilood ayaa ciidanka Soomaaliyeena shabaab dhul badan uga horeeyeen hubka ami som haysto iyo dabaabadkana ma haystaan sagaalkan bilood hadii ciidanka ami som ku weena la socolahaayeena guulaha la gaaray lama gaareen marka ma wuxuu yiri innakum mubadiruna bil quwatil ami som kaaf xaalagna maxuu ugu dari way war ami som haday dagaalka ka qayb gali leed ciidanku gulma gaareen waxaan u fahmay jawaanadana wala jiray inay dhihi lahaayeen arriyadaha loo naxariistay abwaan abshir bacad la hadaan ka hor wuxuu yiri sidii jinjaawi loo shida ku dhex jir juuniyaal carra war madaxweynaha warkiisa anigu waxaan u fahmay ciidanka Soomaaliya hubka iyo gaadiidka ami som haystaan oo kale haday haysan lahaayeen barqacada la kala bixi lahaa inuu ula jeedo war saacadan xalbuur ay joogi lahaayeen miyuu ka wadaa war xalbuur ay idan taangi lahaysan baa la tagayaa inaga joog warna hadalka madaxweynaha waxaan u fahmay adoo ciidan turuq loo tayay iyo lixaad badan rabbi kaaga dhigay tam cidna kugu tooqayn tagoogiisa ruux kale maxaa kaaga dhigay tabar war kala maanay war ma haysaane bilaash baana ciidan loo raadinayaa madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen wuxuu yiri cilmi baaris dheer baan ku sameynay shabaab war meesha laga soo diray miyuu soo ogaaday war toorabooro waa la wada ogyahay ma meel kale u sheegay war meel ka dhow siin ka tilmaamo aanay helooshin lama dowladooda leena lankii ariga rooga war warka naga dhex gelinine madaxweynuhu wuxuu sheegay cilmi baaris uu sameeyay inuu ku ogaaday shabaab in daymo kaliya unay ku filan tahay hal maro sidaa loo fiiriyo bis xaasisana muxuu mar hore u fiiri waayay war waxa hore loo yiri daymadaada oo quri waxay hidaweysa nabar na abdam qaye war wari kale leeray fiiriyow sheleedis wan malka fuugsada ebow nin fududay madayo waxa kale la yiri baal ku feetay faraxo firfiriskaaga fuqi ma war ilu qubama furatan maqli jiray nin dagaal ku talagalay kuma cararaday me aan dagaalno muxuu dhihi waayay war madaxweyne lafta gareen shabaabka dadka koonfur galbeed qolaba degme ku goodoomiyey dayma ku tagi maayaan waa salo socon miya ma wulaansha dagaal war dagaal ilaamis saara gaaba ah shabaab iyo ciidanka dawladdu haday sarkaar inay isdilayaan baa ku xaqiiqa sida nafti ay u runtiisu war kala maanay koonfur galbeed war kama haysaane maantadan laba lagu toogtay waxaana lagu eedeeyay inay shacab dileen war kala maanay war ma haysiine dekedda muqdisho waxaa lagu qabtaa la yiri badeecadu soo degtay shabaab oo kuntaanar lagu keenay haye ma ganacsatay soo bedeleen war ma la cansuuray dekedda miyay ku soo laabteen war kala maanay waa valentine kuwaasna badeecadooda waa la iska yaqaane alaabtii qaraxyada laga sameeyay tuutii lagu soo dhuumanayay baabuurtii hadda qaadi lahayd badeecada kadibna haday rabaan lagu qarxin lahaa iyo rag badan oo ganacsatadii soo dejisay iyo kuwii fududaynayay inay isugu jireen la sheegay gacanta lagu dhigay war kunteenaradaasi ay waxa ku jira markii la soo bandhigay wasiirada dawladda amniga xaga ayaa ka hadlay waxauna sheegay hay'adda nabad sugiddu inay arrinkan daba joogtay waddankii balaayada laga keenay ilaa dekedda muqdisho ay reporkana wuxuu sheegay in hadda ka hor lagu qabtay falka loo arkay gixisada wadatay marka ayaantan nista waa xamaalaynaysa horta war kala maanay war ma haysaane taliyihii nista waxaa la isirdoonka mareykanka midkii ugu weynaa la shiraya marka hadda nista CIA iyo FBI oo kale inay noqonayso waa iska cadda war ala kulli xaal anigu waxaan la yaabanahay ganacsatada ku dhiiratay inay dekedda muqdisho ka soo dejiyaan kuntaanara shabaab ay indhaaday good war waxaa la yiri sanad ka hor nimanka alaabtu waa u soo degi jirtay oo masi caadi ah loo canshuur jiray war ayaga dekedda canshuur ka qaadi jiray war qolo haystay aan waxaan ka maqlay markii baadilkii xaq dilay la xaqay cadaawihii dadkeena xasuuqayo xornimo shacabkeenu helay intii xaq jirkii shabaab xiriir la lahayd qarsoon nacay
عجايب حسن يا حمسية حنون مهض بقى خد عايب هذا كابون قراها كاس واروح عن مغلي جري طوعا ماشي معانكو برتين مع اللو بقت ذا مركني ما كوا حاس دقت كسوة دجية عرف أرما هين وركلام أنا ورما هاي سنة واحد عيدا كبرس وقعدت كود ياليري عبد بلع على مد الملتري وكوب وصنت هاي هي صدق غوري هذا الملتري ونصر هاي بلوج هذا وأنا مقدش ماش اللو غف ويا واحد جنية واحد فشلنا يا أفر يلا تكسا هنقوله ما أميرة يرسلاس وهذا مع عبد بلع على مد الملتري وكوب وصنت هاي صاقتين وحن مغلي جري توتي عيدا كي صاقتين ورما عبد بلع صاقتين ما شاري يسرور صاقتين كلون بيه كقران قابشدي سمادي بدنا وربلايد واقيانا يدقر بدن يهني مرق ما يشي كلام بارك يا الله هلا ورتدم يا لواتن كقري رج وتعاوي يا أجه وركلامان هو فضود هنا تليها بونس قبل كبنادر مع المهد وحيري طبعا عيدا هاي باستعماله هي باور كان يقريها بارس بارك وصعتها لكن من ليش هي هاي بكيري شباب إذا مشين ورشباب فكذا أنت نقول لها هين من ليش هي اللي غبتها النقطة ورعيان توما كورتك نيا للجوجي مع المهد وكنت بجرنا ميو يري وربو ويلك الصومالي هاي من صوتك تتمحي نصي ورسمه ملا دورتي ورقفك الصومالي ويلك عودك سيوايا وحن وسيه يا الله عافيه ورديق لفتر كاغا ورهينه دتك مريكن كجوغا هو صومالي مريكن وانا حسبيه وربو صومالي مريكن جوكتا كيري احمد تلده مو معاملك الراتسو كبنكو وركلمان ور ما هيسان الحان عمر وهدا كور هدا لي جيدت لا سو قاطي waxay tiri qof somali oo isku dal iyo isku diin iyo isku dad aatiin adoo u jeeda in aad qof kale u codaysaa waa dambi marka hada maxay is bedelay wargalmaanay war ma haysiine madaxweynaha galmudug qorqor magalhareeri ka qudbay garoonki dhuusa mareebeed waxa laga dhigaa airport caalamiya doorasho qof iyo codara waa qabareena oo wiiri hada baa madani baa ku talaashay war diriska ku deeyaan ba ku diin ma la yiri wargalmudug war kama haysane madaxweyna qorqor waxa kale u yiri dakada hob iyo 2013 ka waa dhisan tahay oo intaas isagu ba joogaya war uu mahalsan leen nin ka daray muddo kororsigaas ee irka badan mayay war maxaad qorqor u la yaabaysan madaxweyna xasan sheekh baa wuxuu soo bandhigay qorshaha 2006 ya qabyan ninkeeda dhameystira wal walweyne waxba garan maysaane daruraha hilaaciyo dabla shiday habeenimo dalfug bay ka muqdani bar waqla waxaad ka tagsay dayahay libay halay intan dawanaayo daruraha hilaaciyo